ثابت عبد محمد او سو ساري سفارده الصومالي كسو بخدي وان كخمهي مغيغه نور محمد محمود او جيدان كو قورن ياي صور كو صور كي لي قال مكا سو غل امريكانكا مركا نينكاني وا نينكي مستقبل كينا كو عيار ما غرا مركا وها واي نينكاني نين خون واي سو نو غل وا جيدان دباتدو اون سو مرسي اي و اون سو مرسي مركا وها قسننا وان كخسننا مدحوينها الصوماليا محمد عبد الله فرماجو يا حسن علي خير وقف ذاتين نكا مغعابستيسا وحان عصنينا نكا ددك حلك او مغعاب اني كقادان بليس اني حلك كقادان اي او ديبين ما اقلمو 3 مليون او كنول غوبل كبنادر ما حكومي كرو وحان عصنينا نكا سيد او دقسي ابدا بارلمانك صومالي غار اهان قدومي جواري ددك شعب قوادي ستان شعب قوادي ستان وحي ايدين شاين مقلا ددك شعب كربين يا لو قصبين niki umadi baabiye oo naso gatay ahantidina qaatay maanta inaad xil u dhiibtaan waxaan qaadan karnaa ma aha waxa yeel ninka dhibaatooyinka soo marsii ilaahay ayaa og bishii January 6-deeda wuxuu ugu la hadlay qeyb masuulinimo xataa waxa yaaba ninka migrationka Mareykanka yaaba ninka wuxuu yiri ma nin Soomaaliyeed oo ah usulki Soomaali ma san ilaaha Allah ma xasku caayneysin markaas waxaan ninka uma qal mihilka saula hadalno u jidii adig si fiican u hadashayn oo dhahay laakiin waa ka xumo raasaas kula hadashin ninkaana nin masuul uma qalmo waxaad ka dareemi kartaa meesha ay ka dareemi kartaa waxaata waxa xusnadan wuxuu ugu dhahay barnaamijkan hadda amaanta aan ku jirnay xiriirka caalamiga waxa saxayay sheekh shariif sheekh ahmed iyo abdulli gas wa dowladii kumeel gaarka ah markaa waxa codsanaya anigoo magacaygu nuur maxamed maxamuud yahay waxaan codsanaya in dowladda Soomaaliya ee federaalka wax ka qabato barnaamijkeena cabashadeena wasiirka arrimaha dibadda waxa ka codsanaya Yusuf Garad Umar in arintan soo dhexgalo safiirka Soomaaliyana oo u jeedna kulay shaqada hadda u ahay shaqo xun inay tahay waliba uu ku andacoonayo maalin iyo habeen dadka Soomaali waxa u sheegay Donald Trump dadka ma celiyo ana waxana soo celiyay safaaradeena waaye maxay la jeeyna Senegal Ghana iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo Sudan in la fasaxo in Soomaali soo celiyo xaq ilaahay ma aha ninka mustaqbalkeena ku ciyaaray dadba mustaqbalkooda ku ciyaaray inta hadda dhiman hala badbaadi ayaan leeyahay dawladda Soomaaliya ayaa ka codsanaya iyo ummada Soomaali inta wax garadka ah ninkaana waxaan leenahay ninka ma qaadi karo xilka loo dhiibay waana codsana in xilkiisa la qaado haduu Ilaahay yiraahdo ummada kan walaalihiin la badbaadiyo dadana ka soo taan dhibaateysan meesha lagu jiro dadka qaar qorax ma arkaan qolalka ay ku jiraan hadda aragtaan waa nixisin waxay ku bixi karaan safaaradda Soomaaliya oo dhaahdo dokumenti ma sameeyneen maalinka oo ninkaas dhaho waxaan hubaa in maalinka ku xigta irdi laga furay waa ognahay inay baxayaan dadkaas waana bixi doonaan haduu ilaahay yiraahdo dadka calooshid u shaqeystaasha ee dadka lacagta ku qaatane anaga lacagtana u soo qaatay waxa waaye in la ka qabto lacayna ay soo qaateen dawladda Soomaaliya inay noo qaado maxay ilaa hanti badan ay meesha ku maqan dawladda Mareykanka qof walba lacag ay siisay lacagti ee dawladda Mareykanka qof walba ay siisay jeebka laga gashay Taabid Ahmed Awad Hassan Sheikh Gafu iyo Kofi inta baa ku jiraan waa codsanayna in madaxda Soomaaliyeed ay hadda dhahay shacabka ayaan amar qaadana shacabku waxay jecel yihiin qabanayna maanta inay noo qabtaan arintan waa codsanayna dhormar ayaa hadalay wax noo jawaabaya malaha dawladda waxa ka codsanaya inay tiid noqon doonto ay jawaabi doonto haddii Ilaahay dhumado insha Allah waxaan ugu baxay intaas waxaan ahay 10 bisha ay mid magaalada Muqdisho Cabdirsaaq Jaamac Maxamed baa la yiraahdaa magacaygu waxa ay Cabdirsaaq Jaamac Maxamed waxaan ka mid ahay Cabdirsaaq dhalinyarada laga soo tarxiilay dalka Mareykanka waxaan imid waxaan la keenay magaalada Muqdisho 10 hore bishii hore 10-keedii March waxaan soo celiyay nin la yiraahdo Saabid nin la yiraahdo oo qulsulka ku xigeenka oo safaaradda Mareykanka ninka ku xiga safiirka ninka ku xiga ninkaasi dhibaatooyin badan buu noo geystay dhibku uu noo geystay waxa kamida anagu waxaan ahay dad oo macnaha dambiilayaal ma nahayn waxaan ahay dad oo dantooda iyo magaraysa ay wataan ahayn oo wadankaas shaqo u raadsaday wadanka Soomaaliya de xaaladiisa oo ogtihiin oo dhibaatada iyo waxa ka jira laga warabi mahayo anagu South Africa markii hore South Africa ka baxay ka badina waxaan ahaa dadkii wadada dheer qaaday oo Latino ku taariibay wadanka Mareykanka asylum ma weydiistay dadka Soomaalidaana markii ama sharci hal la siiyo ama hal loo diido markasta waa la sii deyn jiray dadkii la sii deyn jiray ninka Saabid la yiraahdo ba caqabad ku noqday oo hor istaagay Mareykanka naftirkiisa waa noo sheegayna waxay nagu yiraahdeen nimayow anagu ina celin mayne safaaradiina ina cashanaysay magaraysay dawladdiina marka
ninkii marka Mareykanka asagoo nagu soo dhibaateeyay oo dhibkan nagu geystay oo dhalinyaro oo ka badan 500 oo qof asagoo soo dhibaateeyay oo haddana wuxuu sameeyay madaxweyne farmaajo wuxuu sameeyay ninkii baa haddana Muqdisho nooga soo horeeyaba oo xil loo sii magacaabay oo waxaa laga dhigay duqa magaalada magaalada Muqdisho dad fiican oo shaqadan yaqaano oo waddanka dhannaan uga bixin baa shaqada hayay asagii baa haddana lagu bedelay baana leeyahay marka waa nasiib darro inay magaranaysaayay qofkii Soomaaliya wax dhibaateeyaba inuu jago dhibaateeyada shacabka uu ku sii dalloco waa arrin aada u xun weeye marka arrintaas aada baan u cambaareeyay madaxweynaha hammigi aan ka lahayn iyo magaranaysaayay rajada aan ka lahayn waxaa moodaa inuu magaranaysaa ka sokor maray oo nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo iyo nin corruption aabihiisa iyo musuqmaasuq ninkii sameeyeyba ah inuu haddana duqi magaalada ka sii dhigo oo la sii dallacsiiyo arrintaasi waa cambaaraynaya marka hore saabid annagu wuu nala hadlay markaan Mareykan joogno xabsiga ku jirnay wuxuu noola hadlay nimanka ison ayaa nala hadal siiyey wuxuu noola hadlay si oo mas-uuliyad darro ah wuxuu nagu yiri nimayow waddankaani dhibaad ku haysaan 500 doorarba habeenkiisa nagu baxda marka maadaama waddankii lacag badan uu nagu qarash gareynayo waa inay waddankiina la celiyaa waxaan ku dhinayo waddanka dhibaato ka jirta waa ogta adigaba wuxuu yiri waddankii nabad weeye filla Soomaaliya intaan ka soo baxa maalinta Jimcaha oon taga meesha la yiraahdo suuqa Bakaaraha oo Macawis ka soo gato anoo lugeynaya haddana waxa ku soo noqdaa bir madaxtooyada xamar waa nimid wax ka duwan baa u nimid meeshii magaalada laba qaybood u nimid magaaladu ammaan ma laha ammaan darada waxaa nooga sidara shaqalaanta ilaa intaan nimid shaqalaan baa magaalada ku nahay marka waa dhibaato inteeda la eg weeye magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Xumaay waxaan ka mid ahay dhalinyaradii laga soo celiyey waddanka Mareykanka 10kii bishii March hadda waxaan mar alaal markii halka aan nimid waxaan la kulanay in ninkii dhihi jiray Thabit sharciyada inoo soo saaray ee ahaay nin aad iyo aad u xun aniga u jeedid laba jeer ayaan la hadlay asiga waxaan u sheegay xaqiiqada jirta iyo sida ay wax u dhacaan waddanka Mareykanka iyo xaaladda meesha hadda aan ku sugannahay wuxuu ii sheegay in haddii sharciga la ii diiday oo asigana dowladda Mareykanka la hadlay in xataa xoog loola adeegsado nala celiyo maxaa yeelay sharci Mareykan sidiisa dadkiisa ma celiyo laakiin waxaa celisa dowladooda ninkan usulka ah markaan la hadlay aan ku iranayo walaalow maxaa ka wadaa oo sharciga aad nagu soo saaraysaa annaga dadka wayna sii dee jireen annagaana ogeyn in dadkeena la sii dee jiray marka arrintan adiga koorna mana haysan maalintii adiga aad xilka soo gashay oo halka aan soo fariisatay unbay dhibaatada nagu bilaabatay sida aa og tahay dowlada ka waaweyn jaino kale aad ktmeshanla xirnay qolada immigrationka way la xiriiraan dowladda jaina waxay ku yidhaahdaan dadkiina naga ceshta dowladda jaina waxay u sheegtaa in dad aysan celinin qof soo tahriibay sharcina aysan u samaynin marka qofka laba bilood ka bacdi waa la iska sii daya qofka jainaska annagoo maanta xaaladeenna ognahay waddankeena dhibaatada ka jira aan ognahay oo maanta nabad aysan ka jirin nabadda xataa waxaaba ka sii darma shaqo la-aanta dhalinyarada inta badan ay ku dhammaanaysa badihii ayagoo nool raadis ah alxamdulilah annaga ugu dambeyntii horta waxaan joogi jiray waddanka South Africa ayaan ka baxay halkaasaan ka tahriibay Brazil aan tagay ilaa waddo dheer aan sii maray ugu dambeyn waxaan gaaray waddanka Mareykanka intaasna waxaan u marayay in aan anigana nafsadeyda anfaca dadka iga dambeeyna aan nafsadooda ayana aan anfaca laakiin waxaa halkaasi maanta naga hor istaagay oo cunuqamateyntaas lagu sameeyey waa Thabit weli xataa sharciga aniga laygu soo qaaday asiga ayaa ku saxiixan maxaa yeelay waan hayaa xataa cadeyntiisa saxiixiisa magaciisa sax ah uu ku qoran yahay ayaan hayaa oo ka soo baxay safaaradda Soomaaliya markaan la hadalnay nimanka immigrationka oo nimanka se wax u daan waddankeena waa ogtahay dhibaatada ka jirta waxay inoo sheegeen